عمر بن الخطاب كسومالي لان ايي ددكا قار كو تلمامين halka ay qaar kalena sheegeen wax qabad la'aanta iyo wadbaxumada 7 sanadood ee ugu dambeeyay inay tusaale u tahay madaxweyne raxmaadka iyo barwaaqadu ay daba guurayaan oo meeshii uu raadeeyay roob ku heliyo ayay dadka qaar ka aamineen kuwani waxa ay ka mid ahaayeen aragtiyaha ku hirdamayay muuqaalkii ugu saameynta badnaa ee madaxweyne bihi uu ku soo gabagabeeyay safarkiisii qaatay muddada bisha ah ee uu ku soo maray gudahaan gobollada wadanka muqaalkani uu habeenimadii xalay la baahiyay ayaa si weyn saameyn uga yeeshay baraha bulshada kuwaasi oo ay shacabka reer Soomaaliland iyo guud ahaanba Soomaalidu qof waliba siduu u arko ka soo faalloonayay aragtidiisa muqaalkan ayaa muujinayay madaxweyne la dareena wafdiga uu hoggaaminayo inkasta oo aanu gaarigu wax dheeri ah ku jirin markii la riixayay hase yeeshee tusaalaha kan madaxweynuhu bixinayay ayaa ahaa in culays kasta oo yimaada aanu ka duwanayn dadkii uu la socday iyo kulanyadii uu hoggaaminayay xilli subaxnimo ah oo ay safarkooda ku soo gebagabeynayeen degmada dacarta oo ka tirsan gobolka maroodi jeex ayaa madaxweynaha iyo wafdiga uu hoggaaminayo roob mahiigaan ah oo mayayay ku hooray roobkani oo in muddo daayay ayaa keenay in baabuurtii ay dhiiri ka gasho kulanyadii madaxweynaha uu hoggaaminayay dhulkan oo ah dhul bus ah iyo roobka oo in dooraxayay iyo meesha uu aan laami ahayn ee jidcadii ay maraysay kolonyadu ayaa isku biiray tanina waxa ay sababtay in ay baabuur badani halkaasi ku aasmaan marxalad rooban oo barwaaqo ah iyo waxa isku beegmay gebagabada safarka madaxweynaha waana marka muuqaalkan saameynta badan yeeshay laga duubay madaxweynaha isagoo riixaya mid ka mid a baabuurta ilaalinaysay madaxweynaha ee ka tirsan ciidanka madaxtooyada gaariga ayaan xilliga madaxweynuhu uu ku bixinayay tusaalaha ku jirin wax dhiiriya balse madaxweynaha ayaa muujinayay inuu la dareen yahay wafdiga uu la socday oo aanu kaga teginin markii ay kulanyada gaadiidka uu hoggaaminayay qaar ka mid ii dhiiriga galeen aragtiyaha dadka muxaafidka ah ee taageera xisbiga kulmiye iyo xukuumaddiisa ayaa aada ugu diirsaday markii uu soo baxay muuqaalkani waxaana ay sheegeen inuu madaxweyne biixi yahay cumar bin khadaabka somaliland hoggaamintiisuna ay ka muuqato halkaasi maadaama uu la dareen yahay dadkii uu la socday aragtida dadka isbedeldoonka ah iyo mucaaradka ayaa iyaduna waxa ay ahay madaxweyne biixi gaarigii uu inagu waday dhiiri buu inala galay oo waxaa loo baahan yahay dareewalkii inaga saari lahaa wadaxumada iyo dayaca ay horseeday xukuumaddan haatan talada haysa iyo xisbigeedu ayuu muuqaalkani tusaale u yahay oo muujinaya halka ay aragtiyo kalena qabeen oo muxaafidi in madaxweyne biixi uu yahay muuse rooble oo deegaankii uu soo maraba uu roobka ku hooraayo taasina ay muujinayso inuu yahay madaxweyne barakaysan muddo 8 cisha ah oo uu madaxweyne biixi safar ku maraayay guud ahaanba gobollada somaliland ayuu muuqaalkani noqonayaa kii ugu saameynta badnaa socdaalkoodiina waxa ay ku soo afmeereen kulanyada uu hoggaaminayo iyo madaxweyne biixi muuqaalkan